waxaynu ku sii siqaynaa munaasabadda gabagabadeedii. Waan u mahadcelinayaa waayeelka, waxgaradka, dadka caawa halkan munaasabaddan waqtiga badan geliyey. Waxaan iminkana ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha xisbiga cadaalada iyo daryeelka, Injineer Faysal Cali Xuseen. بسم الله الرحمن الرحيم، صلاة على سيدنا صلى الله عليه وسلم. إلهي وما هذا سبحانه وتعالى، إلهي باكلي ما هذا سبحانه وتعالى. لما واحد ليه هاي طلق السوق غيب قلي حفلة قيمة له. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحوي وحن آد يا آد وحن بليان يا نكيرن نسكيرن raggii qarada waaweynaa waxay kari waayeen isuu karay ayaan u hambalyeynayaa. Waxa kaluu kaga duwan yahay intuu meel fadhiistay muu oran waxa la yidhaa la yidhi muu qorine research buu sameeyey, cilmi baaris buu sameeyey saddex sano soconisi. Waxa weeye Cabdiraxmaan Axmed Cali ilaahu naxariiste anu horta weligay maan arag isagiyo nin kale oo qiimo leh oo abtihaya la yidhaaha Cabdilaahi Oomar, labadaa nin maan arag. Ilaahi naxariiste Cabdiraxmaan marban laakiin telefoon aan kula hadlay kiwalenda jawaana finland jooga. Cabdiraxmaan Axmed Cali ilaahay ha u naxariiso. Marka hore aan faatixada u marno, waxaan leenahay dad badan oo mutaystay taariikh iyo magac aan loo yeero, laakiin waxaan nahay ummadda keliya ee dadka magac u ogolay iyagu magac iska ogoleen bay nahay. Taas waa tahay noo keentay inaynu qof qura oo isku raacsan Soomaaliyaanta ama maxay wayaga jiray ayaynu ku raaci weynay. Waxa weeye halkan dhowr qof baa ka hadlay taariikhda Maxamuud Axmed Cali oo iga aqoon badnaa. Waxaan mid u saxayaa laba meelood oo raggii hadlay iga horreeyeen. Midna waxa weeye Maxamuud Xaashi oo dagaalka Soomaaliya uu yidhi way bilaabantay, may bilaabin ee waxa ka shaqeeyey Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa ka shaqeeyey. Isaga ayaa diblomaasiyad si ciyaaro markuu arkay inaynu haddaynu dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka saarno goboladii Waqooyi aynagu adkaanaysto inaynu ka saarno koonfur Soomaaliya ayuu caydiid oo ay ahaayeen xidid ahaayeen ayuu diblomaasiyadiisii ku isticmaalo waa kii activate gareeyey ee hubeeyey markaasi dagaalka Soomaaliya uu bilaabmay ee iskama bilaabmay. Cabdiraxmaan Axmed Cali ilaahu naxariiste maalin xun buu inaga saaray. Maalinta la doortay SNN waxay taagneed meel inay ku kala tagaan ay ahayd tagto. Waxaana ka shaqeeyey inaan taasdhicin siiraanyo oy saaxiib ahaayeen madaxweyneen hore. Cabdiraxmaan Axmed Cali sagaal bilood iyo 17 beri ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dalka ku xoreeyey. Wuxuu ka shaqeeyey in la isasaamaxo. Cabdiraxmaan Axmed Cali isagu ajandihiisu ma qarin wuxuu lahaa aynu confederation yeelano. Waxay ahayd wax laga doodi karaba ahayd, laakiin ilaa hadda waxaan saxayaa
isna abdulqaadir shirde dagaalkii lagu qaaday abdulrahman ali lama sababeyn karo riisan ma lahayn riisan ay maanta nidhaaho saasaa loogu qaaday oo justified ma jirin ma jirin mid kale waan saxayaayo jabhaduhu waxaysan soo reeb reebaan marka dibadda la joogo weli taariikhda ma hayno jabhad intay dalkii qabsatay iyadu ismi jaxaabisa taariikhdu ma hayno tu xukunka ku daahda oo sii dayn weyda sidaaskaa ruwanda iyo uganda iyo waynu aragnay tii etoobiyaiyo laakiin mid markii xukunkii qabsato loo diido inay qabsato shaqaysa inta siinaysay distoorku teenaa u horeysay marka ma odhan karno anuu markii la yidhi cabdiraxmaan wax lagula dagaalamay waan garan waaye mar laakiin waxaan maqlay qodo leh dowlad tuur leh ma rabno dowlad tuur leh ma rabno waxa garoon isna saxayaa ina kooraan saxayaa ina kore waa idiin sheegayaa khaatumo waa ahayd beesha dhulbahante ururkoodii buu ahaa madaxweynihii cali khaliif 21-kii qodo baynu la galay annagoo tixraacina heshiiskii noran jiray aan ku qabannay caynaba oon furfurnay oon 4 wasiir uu kaahinkaasi ka mid yahay kaahinkaas iyo aniga iyo ambaasadar cawil aan la qaadanay waxay soo taageen ina koore iyo baashe iyo faratoon iyo intii ku jirtay ayaa istaagtay ta kale waxaan saxayaa somalilan waa loo wadan yahay riyaale waa madaxweynigu ugu cimriga dheeraa ee soomaalida xukuma 8 sannadood ayuu xukumiyey anigiyo siiraayo mujaahidkiiya yaa noo reer hargeysa ah labada uu ka badiyey xagee ka dhici kartaa halkaas maantana way isku miisaamantayo madaxweyne ku-xigeenkuna waa reer awdal rayse baarlamaankuna waa rilaas axmed way simanta markaa cid ka hor joogta maahe laakiin waxaa lagaa rabaa ina taleex iyo buuhood leh dayna calanka geesa lagaa rabaa oo footeeyaan baa lagaa rabaa markaasaadna waxaan jabi kartaa oranka walana qadiyin laakiin adigoo maqan dee maaha oranka iste walana qadiyin marka maaha inaynu istaafirno maaha inaynu istaafirno maaha anigu siyaasadda waxaan damcay inaan galo bishii February 1999 waa maalinta lixda wasiir ee maxamed kaahin iyo saleebaan oo guddoomiyaha ay mahquurtii ay dowladdii iska casileen maxamed xaale waxaan jecelle caawa inuu wasiirkeena arrimuhu dibaad sheegaan sababtii isku casileen lixdaa wasiir baa raaa insha allahu taala waa fursad fiican inuu maanta caawa u sheegaan waxaan halkan jecelahay cabdiraxmaan markaan dhaafo intaa laba nin oo saaxiib ahaa ayaa laba maalmood oo adag ina dhaafiyey waa cabdiraxmaan iyo ilaahay naxariisee iyo maxamed xaaji ibraahim ciigaal labadaa nin oo isku kalaas ahaa waqti wada dhashay siduu sheegay cabdiqanna meel laga wada masruufi jiray midna maalintii sm u dareed buu inaga ilaahay inoo soo diray maalintii soomaaliyeed uu dareed ayuu inoo soo diray 1999
هدانو يسوي نوعي من مغادة هرقيسة وكلا قيب سنالها سيلابد من وحين ليه إنه يدعينه وهسيو الشيغي حرسيه مضاحة ليه إنه صومرتي لذا التاريخ يقول ليه سيبحوا ليه رياله وانا كده مغراضي يده تولي ليه كرسو كرسو دي دي بيسكو ينور دقاء عقال وانا كي فوليي الدور الشوين كقبتاي انو كو قصبناي انو دور الشد المدحوينها كسوه رأيي تديغانك انا كي كل ميا كو قصبناي ونقو اقلالي وفوليي انو كاهين ايو نكن هرد المدحوينها يا انا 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 بيح انا بيح وافتري وحوي ما انت انا وحلو بهاي ما انت انا وحلو بهاي كبدو حقيقة ما تعالو كبدو حقيقة ما تعالو من الورس وطاس انا ارجع انا قلت لك ارجو انا قلت لك ويلي ويلي شن قفكي سارة كينا نقص سارة ديك شن كسارة كوين مو مرتا لكن وحي يقول شو ابتارك كل شيء ماي هو كان كبر دون إن شاء الله تعالى هوي ما أنتنا وحي نسكو هاي السنة وعرورتا مستقبل كودي أكوا إسكول مال بوق مال نسيا مايا بيا مال نسيا أفناد مال نسيا كواسان اسكو هاي السنة أين لعكتو ده أين لعكتو ده أين أور السنة وحن شيخ يا ريال احمد علينا الدالة الى هو انا عم بيالكم عابد دونا ان شاء الله تعالى محمد احمد علينا وحن راعين يا ميد وما راعين يا وحوي وحل الدورتي صومالي وحل الدورتي نين رئيس وسارة بي بي سو كهرلي سيفي عن بو هرلي سيفي عن ايو هرلو وكدوان كوي هوري هو لوين تهي لانه وحوي وانا اسكو كلتشر نهاي اسكو فاليو نهاي وحنو شيخ يوم رئيس وزارة صاحب وحن كلها هاي انبا او وحن كلها هاي سو مالنا اسكت نافو تالي قود يبيا هكاج سو مالنا دوار دل شرة كعانتا نغاكو هاينا ششيه كما هايو شمتا شنتا مدحوينة صومالية دولة قبيل كردستان تاها قاتش تاسا كوباني تا بريورت كسيبا لاي هاي وانا ما سنتي هذا الكاقي وانكسنا ان شاء الله تعالى واتكو قولي سن دون تا هلقى كوي هورا كو قرد رئيستين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته قدومي يا حسبي قوعد فيصل علي حسين